Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeeyay waxa muran ka taagnaa xeerka kufsiga ah oo dhawaan ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada isla markaana madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi saxay si loo dhaqan geliyo xeerkaasi telefishanka Star waxa maanta uu wax ka weydiiyay mas'uul ka tirsan dalada haweenka Nagaad oo qayb ka ahayd daneeyasha in xeerkaasi la meel mariyo inkasta oo bulshadu aragtiy kala duwan ka bixisay xeerka iyo qodobba ku jira oo la sheegay in lidi ay ku yihiin diinta islaamka uraysina dhaxmaray mas'uulka ka tirsan dalada Nagaadna waxa uu dhacay sida tan Xasan waa madaxa mashruucyada dalada Nagaad oo haatan ku simaka ah ee agaasimaha daladaasi Nagaad waxaan doonaynaa in aan wax ka weydino maadaama oo aad ka tahay mas'uul ka tirsan daladaasi waxa jira xeer muran badan dhaliyay xeerka kufsiga dabcan ururada bulshada aad ka mid tihiin ee qaybta ka ahaa xeerkan iyo sidii loo dhaqangelin lahaa maxaad faahfaahin bulshada ka siin kartaa xeerka muxuu ahaa kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga ah ee uu ansixiyay labada gole isla markaana saxeexay ama faafin rasmi ah ku soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waa weeyaan waa xeer jira wuxuu qaatay muddo 7 sano ah soo xeerkaas uu soo baxo 2019kii baa la bilaabay 2018kiina uu soo baxay waa xeer waan arkay dad badan oo duraya laakiin aan wuxuu hayay u haynin daliil cad ama aan si fiican u akhriyin ama aan xog badan ka haynin laakiin waa xeer ku fadhiya shariicada islaamka ku fadhiya dhaqankeena farqada koowaad qodobka saddexaad farqada koowaad xeerkani waxa uu sheegayaa ama ujeedada xeerkan loo sameeyay waa in la helo ama la dejiyo xeer waafaqsan shariicada islaamka dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mabaadi'da guud ee cadaaladda iyo qiyamka iyo dhaqanka suuban ee ummadu leedahay marka waa xeer in badan laga shaqeeyay inta waa xeerka kaliya ee Soomaaliland maray lixda gobol ee dalka ee culimo iyo caamaba loo fariisiyay ee la yiri wax ku darsada ee loo furay in maanta laga hadlaba niyo may banaanay in waaga uu socday cid walba waan ugu yeernay cid walbana way la hadleen cid walba cid kasto ka shaqeysana cid walba way ka qayb gelisay marka xeerku waa sida waxaan arkayay dad leh waxa xeerka ku jira ragga ragga u taga iyo dumarka u tagu jideynaya xeerku waa kan iyo hor yaalla waxaan jeclaan lahaa in la akhriyo oo ay ka soo saaraan dadka leh waxa uu jideynaya nin u taga iyo gabadh gabadh u tagta aqliga umadeena caayayaan xeerku process iyo jaranjar u maraa xeerka ka soo bilaabmay golo wakiile ee yimid golo guurti ee yimid madaxweyne intaasi maxay u arki waayeen gabadha gabadha u tagta iyo ninka ninka u taga ee ku qoran runtu waa su'aal aad anigu aan isu weydiinayo waxaan u baahanahay inaan deewarkeenu golo ka fuul noqonine in wixii la akhriyo marka koowaadna isweydiino war xeerka ma u baahanahay xeerka weyn u baahanahay weydiyo ma jirtaa dhaqaale xeerkan aad ku bixiseen si loo ansixiyo xeerkan oo aad loo bin aad idinku sameeyseen kana gaad ahaan dalada actually su'aashadu waa laba su'aalood wax dhaqaale aan ku bixinay xeerkan la ansixiyo ma jiro anagu de golayaal ma la luushno cidna ma la luushno haraam bay naga tahay nidaamkan u shaqeyno lobbiga iyo ka hawlgelida iyo ka shaqeyntu waa meel kale oo anagu wuxuu hayay de bulshada kamid nahay bulshada rayidka abaan u metela baahida bulshada inaan ka turjuno oo aan u ololeyno ayaa shaqadaydu tahay marka taa dambe ee u ololeynta iyo lobbiga in la helo shuruuc waddankeena muxuu hayay hagta oo aanu nidaahno warbal de golayaasha waxaan u baahanahay warbal halkana wax lagu kursiga xadku ka baxay waba wax lagu xakameeyay sameeya oo aan olola saasa ka galay dhiri gelin war jirtay laakiin su'aasha dambe su'aasha hore weydiisay maya walaal ceeb baan inagu tahay waxaan ku darayaa hal muxuu hayay fariin oo aan bulshada Soomaaliland u dirayo oo ah walaal xeerku waa kaasi akhriya fahma culimo iyo caamaba waxaan arkay culimo badan oo hadlaysa oo qaraar soo saartay oo culimada salafiyiinta aan ka xusi karo oo aan qodobadooda 14 qodob aan akhriyay meel allaale iyo meel saxa aan ka waayo ka qaato runtii sababtoo ah culimadu waxay yiraahdeen hal qodob oo kamid ah hadaan idin soo qaado qodobka afaraad
حير كان وح الله لعقابة الشريعة وتجسي قف كسينيسته والله ملك قرط حي حير كاس حير كان وح الله ليا عقابته قف كسينيسته كم أرق من رجفته هدي أي علماء كسو صار كران واحد على الله كسو صاران هدي كران ورك بينتها يكيد دايان دتك علماء وادتك لو إيرني مرك هول دعوه كدة أيام بس كمحو عاي مارين حبابين تو هل كاس قربة داسي وحلا ميدا باكو قرن كمرو قرن هل كان ملو كل على يعقد خوف كسين استحير كني والله كتير أنا كقرنين أنا كشرين عمل حسين تابع ستار تي في هرقيسة.